UK's Prime Minister has announced that the flag is being lowered at Buckingham Palace. Queen Elizabeth II has passed away. Ordi Gilles Queen Elizabeth II ayaa goboradii ugu muddada dheer taariikhda UK ayaa maanta ku geliyootay ayadoo 96 jir ah. Waxaan sidaas ku dhawaaqay qasriga boqortooyada ee Buckingham Palace. Wiilka ugu weyn carruurta Charles oo 73 jir ayaa sidii ku noqonaya boqorka sidoo ku cad amjadlaga maxaarka u yaala boqortooyada. Boqortooyada waxay ku geliyootay galabta galbeedka Scotland oo meel lagu magacaabo Balerma. Waxaana sidaas lagu yiri bayaan ka soo baxay qasriga Buckingham Palace. Wafuudda boqorkii boqortooyada waxaa si ay joogi doonaan Balerma ilaa caawa waxaana ay London ku laaban doonaan Brie. Queen Elizabeth oo ahayd dunida ku soo birtay 5 Abriil 1926. 6 Febraayo 1922 ayay bedeshay aabeeda oo geeriyooday. Waxaan xilka boqortooyada haysay muddo 70 sano ku dhawaad. Geerida ayaa lagu dhawaaqay saacad kadib markii ay qasriga boqortooyada Buckingham Palace ku sheegay in dhaqaatiirta ay walaac ka muujiyeen caafimaadka isla markaana ay soo jeeday in korjoogteyn lagu hayo caafimaadkeeda. Elizabeth oo 96 jir ayaa waxay la dhibaatoonaysay Oktoobar 2021 inay istaagto ama inay maartay ee socoto. Waxaana ifka kaga tagtay 4 caruur oo kale ah.